Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Xaaj Ismaaciil Baandare Bare Saabka Gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi oo wehelinaya taliyaha qaybta booliska ee bariga ayaa saaka hawlo shaqo ugu baxay deegaamo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, waxaana hawlaha shaqo ay ka bilaabeen deegaanka Xuub Jiiraalo oo u dhexeeya degmooyinka Cadaadle iyo Dacar Buruq, kuwaasi oo dad shacab ahay ka bilaabeen deegaamaysi cusub oo dhibaato ku ah deegaanka iyo xoolo dhaqatada. Wasiirka ayaa la kulmay dadka hawlahaasi deegaanka ka waday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo barsaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana yidhaahdeen arada habeenay maalin guureynaysaan xilkana saaranina annagu aanu shuruucda ku haysanaana waa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Reer miyiga wax kale uma qabano, dhakhaatiir uma keeno iskuullo uina biyo uma keeno. Annagu waxaanu reer miyiga u qabanaa dhulkaanu ilaalinaa, halkana wuu ilaashaday, kaa dabada joogana uu la daaqaya ma feer baa markaasi kaa dabada joogana inu la soo daaqo isaguna kiisi uu yidhaa in baan xidhanaya waa maya, waa laga wada sinaanaya daaqa waad aragtay, halkaasaa la wada marayaa, mara waxaa la wada tegayaa hawd, mara xeeb baa la wada daadegaya. Dhulkay mari lahaayeen, halkay daaqi lahaayeen, ummaddaa laga rabaa inay baneeyaan. Tuulooyin soconaya habeenka garabka lagu sidana anagaaban ogolan, sharcigaan ogolan, madaxweynuhuna wuu nagu tarraagay, wuu nagula socdaa, waa wax nagu amray, wuu ila fahamsan yahay. Maanta waan imanaynaa cagaf aan u soo kiraysanaynaa, kuwa iyaga bir cayimi ka jiraan, waanu naftaad maanta arkayso afartiisa koonaba u xidhayna, waayo beeri baa ku soo siqaya, wax la beero ayaa ku soo siqaya. Anugu ka barsaab ahaan Maroodi Jeex, anagu fulinayna amaamirta iyo nidaamka iyo shuruucda ka maxaan kuraayay u dhigsan ama u dejisan deegaamaynta waxaa la yidhaahday inaynu madnuuc yihiin. Anagu fulinayna waxaanuun farayaa maxaan kuraaya guddoomiyaasha degmada Cadaadle iyo Dacar Buruq in ay isha ku hayaan meelaha waxa weeyaan xaalufintu ka socoto, meelaha deegaamaynta cusubi ka socoto, meelaha waxa weeyaan isku dhacyadu ka jiraan. Intaba uun baan leeyahay waxa weeyaan wada shaqayntu waxay ku fiican tahay iyaga degmooyinkii nooga fara dhuudhuuban oo degmooyinkii jooga, iyago ay un baan ku farayaa inay waxa ka hortagaan iyagoo raacaya shuruucdeenna iyo waxa weeyaan awaaminta Soomaaliland u taala iyagoo raacaya. Dhanka kale, wafdiga wasiirku hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Gadhwar Same Xaad iyo Banka ku yaala deegaankaasi, waxaana wasiirka iyo bare saabku la wadaageen in ay deegaan cusub aan la ogolayn. Halkaanaan maanta joogna waa xoog jeerin leh, waa dhul daaqsimeed, waa dhul ballaadhan oo ay ku baxsadaan xooluhu, waa kayn bay leedahay weliba geela ugu badan. Waxaana annagu aan ku shaqeyna haddaan wasaaradda deegaanka nahay iskama shaqeyna, shuruuc baan ku shaqeyna. Horta number one, deegaamayn lama ogola, waxlayaa deegaamayn lama ogola. Waxaanu dadka u sheegaynaa halkii beerga ugu dambaysay la isku dilay ceel bay ahayd, ee sool ahayd ceel bay ahayd, iyo sandaqad laga dhisay. Dhibaatadii ka soo gaadhay Soomaalilandna waa ogtihiin. Waxaan anagu idiin sheegaynaa oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn, haddaan wasaaraddayadu aragno meel laga sameynayo deegaamayn aan reer miyi ahayn, annagu waanu masaxayna. Barkadii hadday ka qodan tahay, haddii masaajid uu ka qodan yahay, haddii wax allaaliyo wixii markaa lagu dardargariya dhulkaa lagu hantiyayo ee lagu dhigayo magaalayn, annagu sharcigaana siinaya inaydu nala shaqaynaynu, shicibku nala shaqaynayn, oo iyagu hor cararayaan, odayaasha hor cararayaan tuulo kastaba. Lix tuulaan togdheer ka soo baabin, lix ayaanu ka soo baabinay imika. Haddii odayaashii hor cararayaan, haddii madaxdii iyagu markaa loo xil saaray ee degmooyinku joogaan ay isku haystaan, dowladda Soomaaliland u naxa oo idinku isu naxa, community baa tiro dad baa tiine. Waxa weeyaan waxaan kormeer baan u nimid maanta halkan, wasiirka hogaaminaya wasiirka deegaanku iyo anigoo bare saabkiya. Meeshan waxaa jirta in abaabul ka jiro in meel la deegaamaynayo ay ka muuqato, oo taasina waxa weeyaan xeer bay Soomaalilandu ka soo saartay. Labada guddoomiye degmana way haystaan, Dacar Buruq iyo Cadaadley. Dadka waxaan faraynaa in aan la ogolayn in dhirta la jaro, in dhulka la deegaameeyo. Marka beer iyo nidaam laga hadlayo, sharci gooniya jira oo la raaco, laakiin halkan waxaan u arkaynaa inay tahay meelihii dhul daaqsimeedka ahee
xoolo ku noolaayeen ay ugaadhu ku noolayd taasi awgeed waxa weeyaan iyadoo wasiirku aan noo faahfaahin doonto waxa weeyaan lama ogolo bankan wixii wasiir hawlo waan ku hala qabaynaa oo ugu soo dhaweynaynaa degmadana wasiir wixii dadkan deegaameynta cusub nagooda naga qabo hadii habeen ugu heega baan ku noqon hadii laga ooto oo la yiraahdo dhulka waa laga oodanayaa isaga iyo lixdiisaba waxay ku meereysanayaan oo daalaga dul oodaya deegaankii iyo cuntadii uu cuno lahaa ayuba ay ku dul wareegayaan saas u beddelna xoolo ku maranayaan aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waa kula calaamadinaynaa wixii shaqaa ahee u hadhay banka un lufna annagaa ku garab taagan deegaan ahaan wax la yidhaahba adduunyada ka dhacay meeshii geli loodhan jirayba way iska nabaad guurtay dhulka waxa nool wixii ban loodhan jiray haddii aan loo ilaalin oo degmada cusub laga ilaalin ee tuulooyinka ah haddaan beeraha ku soo durkaayo laga ilaalin haddaan cishiimada laga ilaalin dawa iska dabar go'ayaan xoolo gabagabadii wafdiga wasiirku hoggaaminaya ayaa howlaha ay u baxeen ku soo dhameeyay si nabad ah deegaan cusub aan meelna laga ogolayn iyo in gudaha Soomaaliland laga sameeyo hoode Cismaan Axmed wararka Bulsho magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo waa telesom